bismillaahi raxmaan iraxiim assalaamu caleykum waraxmatullaahi wabarakaatu daawadayaal kusoo dhawaada warkii caalamka idinkaga imaanaya calson t v io stuudieysa magaalada london qodobada wararka aan idinku hayno waxaa kamid ah madaxweynaha somalilan axmed maxamed maxmuud siilaanyo ayaa habeenkii xalay ah casharaf usameeyey qurba joog fara badan oo ku dhaqan magaalada hargeysa maamulka gobolka baay ayaa isugu yeeray qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay ugu horeyso culimaa adiinka malaaqyada iyo ganacsatada iyadoo sidoo kale kulankaasi ay goobjoog ahayeen qurbajoog kasoo jeeda gobolka baay oo maalmihii u dambeeyay howlo ka waday magaalada baydhabo magaalada guraceel waxaa maanta looga dhawaaqay joojinta lacago been abuur ah oo muddooyinkii u dambeeyey muran uu ka taagnaa kadib guddi loo saaray ay ku dhawaaqeen in lacagahaasi mamnuuc uu ka yahay deegaankaasi oo aan waxba lagu iibsan karin dhalinyarada soomaalida ee ku dhaqan caasimada khartum ee dalka suudan ayaa afur ay sameysteen waxaa ka qeybgalay mas-uuliyiin ka socda safaaradda soomaaliya ay ku leedahay dalkaasi suudan akhbaaraadka caalamkana waxaa kamid ah magaalada washington ayaa maanta waxaa wada hadalo uga furmaya dhinacyada israel iyo falastiin kadib markii maalmihii u dambeeyey dadaalo uu waday xogayaha arrimaha dibadda dalka mareykanka